fanaanada caanka ee Nasteexo Indho xalay waxa ku dhacay waxay ahaayeen wax aad loogu xumaado wax sidaas u galayna waa Soomaali wixii xalay Oslo ka dhacay damiirkaaga kuma siin karo haddii aad nagu cusub tahay janaalka waa janaalkaaga ee xaqiisa sii Nasteexo Indho xalay waxay u ahayd habeen farxad badan oo aan la soo koobi karin oo in muddo ah sugaysay laakiin nasiib xumo farxadeedii waxa loo ku bedelay murug iyo argagax fanaanada Nasteexo Indho ayaa xalay ku aqal galeysay magaalada Oslo ee dalka Norway sidoo kale qarashka arooska ku baxaya iyada ayaa qayb ka baxsatay waliba inta ugu badan waxay sugaysay arooska muddo aad u badan waxay isugu wacday in ka badan 300 oo qofood oo marti ah 22 ka mid ah waxay ahaayeen fanaaniin oo ay qaarkood tigidhka ka bixisay jawiga wuxuu ahaa mid aad u degan kana muuqatay farxad aan la soo koobin karin jawi farxadeed leh markii lagu jiray oo dadka oo dhan ay faraxsanaayeen dadka dhanna waxay ay sugayeen Nasteexo mar alaal markii ay hoolka soo gashay farxad iyo dareen aan la soo koobi karin ayaa ka muuqday Nasteexo laakiin nasiib xum ayaa hal mar waxa hoolka isqabsaday qaylo iyo fawdo kuraasta waa la jajabiyay qalabka muusikadana waa la jajabiyay qaylo ayaa lagu furay wax loo reebtay malahan ilaa markii dambe booliska uu meesha soo gaaray kadibna hoolka ay xireen waxa sidaas sameynaya waa rag Soomaali oo aan wali la aqoon laakiin Oslo degan Nasteexo Indho hadda waxa laga rabaa wax kasta oo hoolka soo gaaray inay bixiso dhibka ugu weyn waa qarashka alaabta ka jajabay waana lagu kala dareeray arooska farxadii Nasteexo Indho halkaas ay ku dhamaatay Nasteexo aad ay u ilmeysay waxay ku noqotay argagax iyo ama kaag waxa xalay dhacay waxay ahaayeen wax aad loogu xumaado gabar arooskeeda oo intaas qarash ah gashay farxadii ay sugaysayna loogu bedelay murugo baskii Nasteexo Indho qof walba oo damiir leh ayaa aad ugu xumaaday wixii xalay ku dhacay walaasha Nasteexo Indho Kasanu boganiga Wakuwa badangala Balweta yan laga pochenin Kasanu boganiga Wakuwa badangala Balweta yan laga pochenin Kasanu boganiga Wakuwa badangala Balweta yan laga pochenin